horta raggii aanu ciidanka mar wada qorano ayaa laga yaabay inaan mar wada dallacnay, wax yar baa kasii kiiqay. Allah naxariistana ha siiyo dhammaantood inta noolaala caafimaad iyo cunto suban ha siiyo. Anigu ciidanka waxaan qortay 1964 waxaa la yidhaahdo leeli sarkaal ama kaaret officer. Xilli xasaasiyad kusoo beegantay oo Ethiopiana soo weeraraysay markaa maya waa ayaamaha kabacdi baa nala qaatay oo xiisadii markaa abuurantay dhallinyarada yaanee war ciidanka hala galo. Dadkii xiisadu qaaday waan ka mid ahaa, inkastoo aan weligay shaqaa inaan sarkaal noqdo. Waxaan ku maqnaa 5 sannadood raashiga siisanaankii intii aan inqilaabku dhacay kacaanku yaan ku soo noqday Soomaaliya. Markaa 5 sannadood dadka kale 2 sannadood dalahaasay qaadan jireen, 5 sannadood waxay u qaadatay. Waxaanu ahayn 4 baanu ahayno, waxaa la yidhi soo barta military engineering. Dhinacna waa command, dhinacna waa farsamo. Marka 69-kii baan kusoo noqday, kacaankii baa dhashay, xamar baa la ii daayay, meelna layma bedelin. Sidii aan xamar u joogay yaa xamar waxaa ilaalin jiray batalyan tangi ah, waa 45 tangi. Marka batalyankii baa la ii dhibay 12-aad baa la odhan jiray 30 tangi. Intee askari baa markaa la joogtay? Tangi kasta waxaa ku qoran 4. Adigu markaas ku soo duubto batalyankaas wuxuu noqonayaa ilaa 300 oo nin. Marka batalyanka 12-aad baa la odhan jiray oo militariga waa taqaanaa ciidan kasta number baa loo bixiya, ama magac baa loo bixiya ama number. 12-aad baa la dhahay? 12-aad baa la dhahay. Waxaan ahay from 1972 ilaa 1974 2 sannadood. ilaa 75 iska baagamu yaan oran baagamu doonaa shaqo saas ama hay huwa laga soo bedelay batalyanka. 1975-kii yaa waxaa la ii diray Russia. Ruushka aad inoo caawin jiray beriga, markaasaa wuxuu Hargeysa iyo xamar wuxuu ka dhisay warshado yaryar oo lagu ribeergareeyo hubka iyo tangiga iyo gawaarida gaashaamun iyo isgaarsiinta, adigu qalabka militariga oo dhan. Marka kii baa lay dhiibi, waxaa la odhan jiray directorate, adigu wax saasaa la odhan jiray waa ilaawey. Ilaa 1975-kii ayaan ilaa 1977-kii markaa Muqdisho weli fadhigaagwey waa fadhiyoyay Muqdisho ahaa. Sidii aan hawsha u hayay baa waxaa bilowday dagaalkii 77 marka bishii la odhan jiray January May 1977 yaa xamar layga bedelay, waxaa lay bedelay dhuuso mareeb. Ilaahay ha u naxariistee. 76 baa markaa mise 77? 77. Ilaahay ha u naxariistee. Nin la odhan jiray Cabdicaluuq ayaa taliya qeybeedka ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Marka aniga waxaa laygu bedelay ku-xigeen ahaana waa laygu bedelay, laakiin isla mar ahaantaana aqoonta la tixgelinayay. Waa anigu intaasoo xoogaa aqoonta ayaan yara dhaamay baan u malaynayaa, yaanan isfaaninni. Madaaba aad adigu dee sannado dheeraad aad soo ruux usoo qaadatay. 7,000 oo nin baan ahaa.
qaybto. Marka diyaar baa loo yahay dagaalkii. Laakiin weli lama cadaynin oo jabhad baa weli la leeyahay. Jabhad hay. Laakiin annagu hoos ahaan baa hawshiina wadatan. Aan hoos ahaan waa ka wadanaa, hoos ahaan waa nalala balan waxaa la yidhi. Ka maarmi mayso inaynu dagaalka galno. Waxaanu isku urursanay. Waa iskaga tirinaysaan marka nimanka idinka soo jeedin. Waa iskaga tirin. Waayo waanu soo saxansan. Inkastoo idinka badnaayeen. Bishii la odhan jiray Juulaay 23-kii ayaan soo dhammaystirnay wixii aanu dagaalka ku geli lahayn. Intaasoo taangi, intaasoo ABC, intaasoo madfac, ilaa 7,000 oo nin oo. Marka annagu waajib na la siiyey waa laba meelood baa la yeeyey waajibkiina weeyey. Qayb walba waxaa la siiyey, way dhowa aag baa la siiyey oo koonfur ah. Waqooyiga 26-aad Hargeysa iyana waajib baa la siiyey. Jigjiga iyo waxaas, annaga waajibkayagu waa awar dheer iyo qabri dahar. Labadii meelood waana soo saxansanay. Ciidanka amxaalada ee jooga awar dheer waa imise maxay haystaan? Ciidanka qabri dahar ee jooga maxay haystaan? Haduu yaana tafaasiil hoose gelinay. 24-kii Juulaay. Yaani labada meeloodba weerara. Isku mar. Isku mar. Haddaad oo kale casar liiq soo maaha. Casar liiq iyo labadiiba gacantaana ku hayn. Maxaa markaa qorshaha labaad idin ahaa haddii ciidankiina mid ahaan jabo? Ma isu gurman karteen? Waxaas lama tixgeli. Mar haddaad dagaal geliso, shabka lama soo qaado. Lama soo qaado. Xisaabta laguma darsado? Xisaabta laguma darsado. Kulli anagu kumanaan darsan. Waayo markaan runta kuu sheego, cirkaasaanu isla marayna. Oo waxba iskaga tirin ma sidii baanay noqoto. Marka ma waxaad ku gasheen dhar caddaantii mise? Maya maya. Military baa kale? Isku dhex jir. Waayo kuwii jabhadaha waa la jabiyey ogow. Waxyaabaha na dedejiyey waxaa ka mid ah 3 usbuuc ka hor baa jabhaduhu waxay weerareen. Wardheer? Dhowr meelood weerareen. Dirirdhabe, dhagax buur, Wardheer, qabri dahare. Maxaan ku lahaa meesha la yidhaahdo isha maxay goday goday waxay aad ugu leeleen iyagana waxaa ku dhex jiray rag saraakiil oo hogaaminayay. Nasiib darro markaasaa saraakiishii baa ku dhammaatay. De nimanka shubidanka haddaan la tababarina wuu iska yaacaya. Meeshuunbaa mar walba waxaa ku soo hadha saraakiishiisa rag qiimo badan baa ku dhintay. Ilaahay u naxariisa. Maxamed Salaad Cawariyo baan ka garanaya. Allah kariim. Allah yarxam raxiim. Adigu anyway jigjigaa la qabtay, dhagax buur baa la qabtay, qabri dahraa la qabtay, guday hal meel ah ayaa noo harsanaatay jigjigaa. Marka labadii ciidan bay isu yimiye 26-aad iyo 21-aad? Iyagoo 21-aad. Adiga waxaa kuu sheegay, adiga laftaadaad mudanaad military tahay. Jigjigaa waxaa gadaal ka fadhiya ninka la yidhaahdo Migisti. U arkay ciidamadiisii in badan inay baaba'day. Meesha loo soo maray inay tahay Addis. Si uu maxaan ku dhahay raggiisa u dhiiri geliyo. Xagga dambe u fadhiistay. Furinta soo fadhiistay. Jigjigaana inaad aragteen mooyaane de waa ban. Gadaalna waa buuro. Waxaan u malaynayaa. sagaal casha habeen iyo maalinba la israfay. Aakhirkeena dawaa waa laga qabsaday. Rag badan oo qiimo lehna waa ku dhammaaday. Markii taasi dhammaatay baa hunguri kale soomaada carabta kamaadaan maqli jirin adnaamac mahalaka hunguri baa lasii galay. Waxaa la yidhi war herer waxba inooma jirtay. Let's go. Herer waxba inooma jirtay. Maan socono? Haa, aanu socono. Rag iska dhigna bilaa. Aduu dood badan baa ka dhacday oo aakhirkii
waxa ku xogroonaaday walaa inuu xirar qaban marka waxaa la abaabulay kale afar wajahadood saddexna waxay weerarayaan xeer midna waxay difaac ka galaysaa dirir dhowe oo si aan ciidanka dirir dhowe joogo uusan u soo gurman marka ikaadi raggii waa dhammaan ilaahay uu naxariistay cali ismaaciil waxaa la yidhi midigta ayaad ka weeraraysaa heran anigana waxaa la yidhi waxaad ka weeraraysaa midigta bidixda isagu waa bidix saasaan u eegayaa moogta cali ismaaciil waa bidixda anagu waa midigta dhexda ilaahay ha u naxariista wuu dhintay magiciisii baa iga maqan oo mee ayaamihii kabacdi baa wuu dhintay dagaalkudhintay wuu xanuunsaday wadnaha unbaa istaagay magiciisa baa iga maqan waan soo helayaa nin saraakiisha ka mid asna la geliy halka iyo marka kuma anaan guulaysan weerarkii markaan la oranay inaanaan ku guulaysanayn ayaan ihi halkiina difaac ka gala aniga waxaa igu soo beegmay taariikh ahaan meel la yidhahdo archisagore waxaa ku dhashay xayle salaasi markaasaa special significance la siiyey oo la yidhi waa magaalada xayle salaasi ku dhashee iyada wax kasahay nagaga dhinteen ilowba ilna waa in la qabtaa bal ilaahay markaa diirtiisa ilaahay baa noo fududeeyo wax badan nagagama dhiman ha sidii aanu difaacii ugu jirtay ilaa lama qarin karo waa wax taariikhe amxaarada markaa waxaa aad u kaalmaynaya ma u soo gurmaday oo wax walba siinaya oo kubaankiina ku soo daray ruushkii oo inagu aan cayrinay waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan ruushka lasoo dirayo waxaa ka mid a kuwii annaga nala joogi jiray saraakiishiiraadiyahan isku cayna wayna cayana nala waa cayna ilaafkoodunaaaaaaafii baan isla garanayna annaga nasiib darada marka aan heshay waxa weeye dee waxba nooma soo kordhin isbeshale xagga hubka hadda waa waxbaba tangigaanu wadanay iyo mafiicaanu wadanayna dee waa baha lagu dagaalamayay muddo sanada lagu dagaalamayo mid waliba haanboos oo kaa ayuu noqdo saliidda waa sii daynaya waxba qarin maayo xoogaa dimuqraasir baanu noqon haddana waxaanu warnaca laydinkuma yahay dhimashadan waa iska badanaysay marba ha marka ala soo baxa baa la yidhi dadku waxay yidhaahdaan waa la soo jebiyey nalama soo jebin waa kugu adkayna waayo hubkayagii iyo gaadiidkayagii nooc kastaba ha noqdeen si kasta ha ogabu aadee mid keliya cidlo kagama naaniman oo meeshii kagama naaniman annagoo jiidanayna ayaanu kula soo noqonay xuduudka soomaaliya hadda u fiirso waxaa la sheegaa dadka say dhahaan inkastoo ay siyaasiyiin u badan yihiin dadka warkaa sheega haddii jigjigo maalinkii aad ku ekaan lahaydeen inaysan dhibaatada dambe dhacdeen oo laydiin ogolaal jigjigo ah iyo dhulka doorta adoo ka soo qaada inaanu ku guulaysan lahayn qabsashada herer dee murankani ma yimaadeen waxa keenaya haddii saa la yeeli lahaa iyo haddii saa la yeeli lahaa waa qabsasho la-aanta aanu qaban kari weynay waqtigii oo dheeraaday dee waddankii baanu kusoo noqon marka moralka ciidanku markaas waxaa la yidhahdaa soo noqoshadaas aad buu u dhinsanaa wax walba waa leeyay raggu siduu u kala adkaysan badnaa ama u kala wadanisanaa oo loo kala calool adkaa iyo xaaladda adag ee soo wajahday loo qaabilay
القرين ما يكل أنو يعني ما دابا تاريخ كشاكينين يا ما دابا أي واحد كشاكينين تاريخ إيه وحلا جبر تقولون أي تهاي أي تهاي ها سو شبيتان كده بحالي رح هذا تيجي تيجا وحكد عليهم حكى بدين عيدا أو ضد بدنا سراكيل وبدنا نقول له أمرك هسيلة ما أنت وتهاي هرت أنا حقوق يا الدواء بقول كي وبقول وأدان يا رصاصة هاي وكل البابي هاي ورو ما هيو لكن شكل أي هذا الكاس مو شرة إذا راكين أنت محقاد لصاري للاي إك عندنا قاري وعي ماشوا دون أي أصان لغري وحاس كإيمان أيا قارس كفكرة وإلى هذا قارب لا هذا دبده بعروم اللي ترون نور ما بتكون فكرة وأنا أيضا على وردي واشف كي أي أنو قاري وين وأنا ما كان إن حكومة عن إنقلاب دوفيرس وهو بدك هو يا رأي لكن شكل أيدي ويشرس حوار الله وأنا إلى هرتي حوار ده بقولي مركا حقت شو كتير حس داي أنا مركا وحان شو هرجيسة ها يلو هرجيسة يا أورني أنا إيه لوني أوكل مغيد ودي ويجا مغيهنا وحان روق في حدودك حدودك إن على حدنا إلا وحكا يا أنت هنا صوت دوا جرا إن سوق جد بان مركا إذا ما لعنو صوروا لنا وينو سكوت ده ينبي له حد أي ماي ميلها قار قبصة ماي شو ما يدين ويرك بلن بلي يقل دقو بيو ما مرد ما خيا وبري دم به تاس وبري دم به أنا وسيدي سيدي أنا وها والله أنا عيدا كا أباب الكيس إيو يا حدود كحريستيس يا الله يجي يا الله حمر سبحان الله تاريخ من الليل صوغ الحمر جرمت أول أكثر أيامها أنا وحرر هاي تا سراكيل بمحقق له سرور للدين أي أشيء نفسي بسوق أتمي وحاي ورد هاي كويري والله هاي كويري يا ترى أربعي أربع رجى كذا وجود رأي أنا وانا بيدو حمر وانا بيد وحنو مالي إلى هاي إن مي هاي بان مالي مي 1978 وانا بيدو لو عشان مركان شوي بقى يعني حلو ما قابل تليها قيبت كوي الله ترى هاي الحمد لله وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم آديه وأن تحبوا شيئا فهو شر لكم والله يعلم وأنه لا تعلمون أحد خير مودس وشر كوه آهي أي أحد خير مودس وخير كوه أي مركا دي هل كان نوحان شوي حان لي قيبت كوي الله تعالى نوحان شوي May 78 إلى فبراير 1980 وصلوا أي واحد ليري بلي ليرتا ليك بعد حمر ما كنا والله وزاد ده كشان دكان إنت برا كشغيني مركي دمنا كلية دا إذا ما كنت على حمر سياسيات بلا يدي يدي بان هاي مدمر كان هاي وحالي ما قاوي سوماري ملتري اتاتشي واشنطن مريكا بنتي كان هاتك بنتي كان شغيت شيان مركا واشنطن شوي با دي قبتي العرب مركا صدو صنعو ما سوى هذه سوماري ودما عنك صدو لك صدو صنعو مركا شوي مريكا محاكا تشير عرق تدر ده حيثا اذا مدى سوماليه بربر كودي وحي كبي لودي دقال كان توبيا كو قادني وحينا كردس ملا أدهي تاريخ دا دقال كاسيو دولدو بدن ايا او اركا سوماليو عيدا يارتا إنه دنه هو دا خاص كارديواتكو ايكونو قونا كارتو ايك ارتا دي عيدا دقال قلو سيدو اهان شري مركي سيهوري مرنا ومرنا قونا وحاميشا كبحايا عسكري ويا أرجع ساشنك ويا أرجع اسمه ثوري ويا أرجع سركالك ويا أرجع هذا إيك ويو
dameeshii uu ka baxay uu dhinto, dagaaladii buu ku dhinto. Ama howlgal buu noqday? Ama howlgal buu noqday. Marka waxaa meesha ku soo haraya ugu badnaa waa dad cusub. Marka wuu dhismi karaa ciidan, kii oo kale wuu dhismi karaa. Sida aan kuu sheegay, weliba especially ilaahay khayr ha siiyo ha guulaysto ninka la yidhaahdo maxaa magaciisa Rajib Dayib Erdogan ha guulaysto insha allahu tacaala. Hadduu mucaawanadaa sii wado way ku filan tahay Soomaaliya, waana difaaci karaa Soomaaliya oo dhan. Bani aadamkuna waa inda ku garaadlo marka la arko ciidan dhisan, dee shacabkuna waa ku dayanaya oo eeganaya wax waliba, wallahi ciidan baa inoo dhisan. Marka dee way xishisanayaan dowladnimadooda iyo way xishisanayaan. Aad iyo aad. Maanta intaas ayaynu ku hakinaynaa maalin kale ayaynu isticmaalnaa. Maalin kale hadii adiba haataan. Iyo taariikh soo. Hadii la isayn available. Aad iyo aad. Aad buu mahadsanyahay Jeneral Maxamed Cali Abukar oo maanta aan garow horeys dhinacyo badan taabanaya kula yar. Kusoo dhawow macmiil naqshada cusub ee applicationka Wafi oo lagu sameeyay dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn soo fur applicationka Wafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bankiga, dooro load from. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bankiga, dooro withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank akoon to akoon adigoo gujinaya sendi kadibna dooro kaftoon taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeynna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.